daarood oo walaalayaal oo jooga, war Ilaahay ka baqa, war annaga maanta waxa waaye cayaaraad wadaa cayaar garoonkan cayaarta ka joojiya, war aan isqabanno, war aadi wax idin sheegno, wallahi waa idinka maqanta, wallahi dani haddaad qaba weysaan yah eraborkan ka soo celinaya eraborka, sababta oo aan ninka u nixi waaye bah direed iyo bah dhulbahanta ninka isku wadi waaye ma 4.5 aan noogu keenaysaan annaga oon idinka yeelayna. Siisa wiy waa dadka ugu caqliga badan, waxa weeye aragti dheeraan leena anaga runtaa idiin sheegayna. Wuxuu yiri udiga ninku waa damana jaana, war ilma adeerayaalo ninkan oo idinka sidaa ogaa idiin galay oo xabad ka riday oo annaga lehna Ilaahayo maanta badbaadi hooyadii qaranka hooyadii Puntland waa hooyadii dimuqraadiga badbaadi aan lahayn inaa annaga maanta noo soo dirtaan ninkii aad Puntland kala quusateen xamar ka tali ma yeelayno mana dhiciso. Waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ah mudane Xasan Sheekh Maxamuud nin sharaf badan oo wax soo qabtata, Sheekh Shariif nin wanaagsan oo wax soo qabtata, wallaahi abays inaad gurigan soo geli kar habarteeda kata dani codka Ilaah baa ku siinay, shalay baa Ilaah ku siiyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ba iyo midkan jooga hadda farmaajo Ilaah baa idin siiyay. Laakiin wallaahi oo billaah abays in xamar la soo geliyo oo annaga maalin walba dagaal cimrigeena aan ku dhameyso, war annaga kuwii aan dhalnay iyo kuwii sii dhali lahaayeen oo hawiye iyo daarood aniga kalama jeclay dil iyo meerif leh ayaan rabnaa inaan kursi iyo nidaam iyo waxaan qabaailka qabyaaladda aan ka bixino oo dad isku tuusan ayagoo aan maaragtay jahayno. Waddankuna waa jahaysan yahay, wiy waa soo jeedaa cayaaraa ku jirtaan ilmaadeer ninkaas celiya aan ka tashanno. Waxaa la rabaa nin daarooda oo wanaagsan oo sharaf leh oo magax kule daarood oo hawiye iyo daarood iyo digashanta Soomaali isku wadi kara noo keena daarood waa tartam. Annaguna rag la soo tijaabiya adiyahayna Xasan Sheekh baan idiyahayna nin sharaf leh waayo waa caysan idinka, laakiin waxaa la yidhaha hawiye yaa laga dilaa, ninkii cayaana laga dilaa. Xasan nin sharaf leh oo wanaaga oo brofesora oo dadku wax soo bara la ogyah waa Sheekh Shariif waa ogtiino, waa ninka Cabdiweli Gaas uu yiri fiiri idaacadu soo firiso way duubanta Cabdiweli Gaas wuxuu yiri waa runtuu sheegay Cabdiweli, laakiin waxba uu qarinaa markaas. Wuxuu yiri Sheekh Shariif waa nin sharaf badan, tuugna ma ahan anaa aqaanoo la soo shaqeeya sax tuug ma waa nin culumaa kasi culuma ah, laakiin wuxuu dhisay Puntland. Hadda Puntland hadduu Sheekh Shariif dhisay annaga wanaaga noogu jiro, baahida Puntland naga yaraadayso, dadkiisa wax qabsanayo, annagu waa dadkeena wiilka Puntland jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Xiindeere jooga iyo kan Cadaado jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Gedo jooga waa isku ka yimid, waayo nin walba meeshiisa inuu ku barwaaqoobo danta ummadda ku jirto, waddankana masaalixdiisa waxaa ku fadhiya siyaasi dan leh. Haddii dalkan la dhisi lahaa, haddii waddankan la dhisi lahaa, nin walba meeshiisa ku qaboobi lahaa, isqabqabsigan iyo waxaan way dhammaan lahayd, waana la is-aamin lahaa. Waxa is-aaminaad la'aanta keena waxay tahay siyaasigii madaxweynihii markuu fariisto waddankii wuxuu rabaa si uu ku soo noqo lahay jawaari tuur inta ka dhac inta waxaas ma soconaya. Annaga hawiyaana la yidhaahdaa intaa samri karno waa samray, inta walaal aan jeclaa karno waa jeclaan, inta aan soo dhaweyn karno waa soo dhaweynay, inta astaxyo karno waa astaxyoonay. Ilaahayna nama dhihin dulinimo ku noolow.